maamulka jaamacadda Simad ayaa waxa ay xaflad qalinjibin ay u qabteen in ka badan 500 oo arday oo dhameystay heerka koowaad ee jaamacaddaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdiraxiin Xuseen Cayn Laawe ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya. Ardayda jaamacadda Simad maanta ka qalinjibisay waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii waxbarashada ay soo wadeen, waxaana maanta ay dareemayeen farxad aad u weyn. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sareysa jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. ugu horeyn gudoomiyaha jaamacadda Simad Dr. Daahir Xasan Daahir Carab oo ka hadlay munaasabadda ayaa u hambaliyay ardayda maanta qalinjibisay, wuxuuna u mahadceliyey macallimiinta jaamacadda Simad ee qaybta weyn ka qaatay waxbarashada ardaydan. waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda Simad oo runtii mar walba u taagan hawshan ummadda loogu khidmeynayo. munaasabadani oo dhiirigelin u ahayd isla markaana farxadda loogula qaybsanayay ardayda qalinjibisay ayaa waxaa bulshadii ka soo qayb gashay hortooda lagu guddoonsiiyey ardaydii ka badnaa 500 shahaadooyinkii ay xaqa u lahaayeen. mid ka mid a waalidiinta ardayda maanta qalinjibisay oo la hadashay Somali Cable waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay, waxayna u mahadcelisay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Simad. maasha allah kariim baan leenahay, simaday ha dhicin hana liicin weliga. waxaan ahay Soomaali dhalada, waxaan taageeraynaa qabanqaabada ay noo qabanqaabisay. aan ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaarsiisay ilmahayagii. halkaana waxaan ka soo jeedinayaa jaamacad la mid ah inaysan jirin, jirina doonin. maasha allah baan leenahay, inta dhimanna inaan ku soo dhammaystirnaan doonaynaa. intii hore nooga baxdayna in aad u wanaagsan barbaarintooda iyo waxbarashadooda iyo qalinjabintooda aan aad ugu faraxsanahay. markii munaasabadda soo dhammaatay ayaa qaar ka mid a ardayda maanta qalinjibisay waxaan weydiinay dareenkooda. bismillah, magaciigu axmed cabdullah macallin, kana qalinjibinaya faculty social science. aad iyo aad aan u faraxsanahay xafladeeda qalinjibinta maantay. waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Simad oo intaas 4 sano aan ku soo qaatay, asxaabteyda dhammaan intii waxbarashada ila soo wadaagtay, iyo Somali Cable TV. magaciigu waa Cabdiraxmaan Axmed Bullaale. waxaan maanta ka qalinjibiyey jaamacadda Simad kuliyadda dhaqaalaha ee Faculty of Economics. waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Simad. farxad weyn ay ii tahay maanta. first waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda kuwaasoo ii muujiyey inay garas istaagay, inay siiyey dareenka inaan waxbarto. magaciigu waa Simsim Cabdi Maxamuud, oo maanta ka qalinjibinayso jaamacadda Simad University, qaybta culumta bulshada. waxaan maanta aad ugu faraxsanahay muddo 4 sano kadib inaan helay hadafkii aan ku riyoon jiray. sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bahda jaamacadda Simad ee igala qaadanaysa farxadda maanta. sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa TV Somali Cable. waa dufcadii 14-aad ee dhammaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Simad. Cabdiraxiin Cayn Laawe, Somali Cable, Muqdisho.